waxaan rabaa marka hore inaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka guddoonka labada aqal saaxiibaday ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midooda qaranka midooda musharaxiinta beesha caalamka iyo qof walba rodkoolka halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ficlan waxaan u daynay inoo markii hore aan isku odayn in hal qof noo hadlo sababtoo dadka waqtiga aada u dheeraa laakiin waxay ka fursan weyday in yeel wadaag la muujiyo qof waliba hadla la yidhaahdo waxaa hubaala dowladnimada soomaaliya waa mid nugul marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay u baahan mar walba in loo turo haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso oo nooca baarlamaan doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada soomaaliya waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaaro sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan doorasho ku dhacdo kalsoonida dadka la soo celiyo taasina ay saldhig u noqoto inaana dadku qaadanin damaca dhibaataa dhacaysa iyo maxaa dhacaya see wax u dhacayo waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inagu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay ana u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakaraynaay waa laysqaban siyaasad baa lagu jiraa wax badan baa layskaga hor imanayaa laakiin beysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan laysu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapki ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabannaa iyo xaggeen qaadnaa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabka gobolka banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer degenaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya dadkuna erayada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhana intii laga gudbo maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna meeshaan aadayno seen hore ugu soconnaa intaa ay ku dhammaato ima muuqato dhan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo sababtoo waxaan soo marayna waa wada garanaynaa waddankeennu midku yahayna waan garanaynaa waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa waddankuna doorashadu xal bay u tahay aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu